kusoo dhawaada warka duhurnimo ee caalamsida media fadlan haddii aad nagu cusubtaa subscribe saar gambeelka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo jimco ah qodobka xasaasiga ay noo soo socdo fadlan nala joog jimco wanaagsan heshiiskii dhuusamo reeb saddex oo gebi ahaanba burburay isla markaasina lagu ballansan yahay in kulan kale lagu qabto magaalada muqdisho hase ahaatee qodobo cusub halkaasi laga soo saarayo madaxweynayaasha maamulada jubbaland iyo puntland oo shalay soo gebagabeeyey shir ay ku lahaayeen magaalada garoway ee xarunta gobolka nuugaal ayaa isku raacay inay shir uga qaybgalayaan magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya axmed madoobe iyo saciid dani ayaa caasimadda dalka uga qaybgali doona shir wadatashi ah oo ay sheegeen inuu yahay mid xal siyaasadeed looga helayo xaalka cakiran ee ka dhashay qabsoomidda doorashooyinka dalka shirka ka dhacaya muqdisho ayaa u muuqda mid wax walba oo horey loo heshiiyey ee shirkii dhuusamareeb saddex meesha looga saarayo isla markaasina hadda iyo kow la isku imaanayo wadahadallo cusub wadatashiyo cusub iyo warmurtiyeed cusub halkaasi laga soo saari doono inkastoo saciidan iyo axmed madoobe ay sheegeen inay dabacsanaan badan ka muujiyeen mowqifkoodii adka ee ay kaga soo horjeedeen shirkii dhuusamareeb saddex ayaa haddana waxaa taas burinaya inaysan shirkaasi iyo natiijadiisa aqbalin oo ay dalbadeen shir cusub oo lagu qabanayo magaalada muqdisho intii ay socdeen kulamadaasi waxaa wadahadal dhanka telefoonka ahi la yeeshay madaxda dowladda federaalka soomaaliya ee hormuudka uu ka yahay madaxweyne farmaajo iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka iyagoona isla gartay in xal midaysan laga gaaro xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirarka garowe waxay xiriir dhanka telefoonka ahi la yeesheen madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah taasi oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah laysugu yimaado caasimadda soomaaliya magaalada muqdisho ayaa lagu yiri filla soomaaliya ma xaqiijin wadahadalkani telefoonka balse haddii uu jiro waxay macnaheedu tahay in madaxtooyada dhankeeda aqbashay shirka cusub ee lagu dhawaaqay madaxda maamul goboleedyada koonfur galbeed galmudugii hirshabeelle ayaa qoraal ay xalay soo saareen kuna soo dhaweeyey shirka garowe ee baaqa shir cusub taasi oo macnaheedu yahay inay aqbaleen shirka muqdisho oo meesha ka saaraya shirkii hore ee dhuusamareeb saddex shirka muqdisho ayaa waxaa isku hor fadhiisan doona labada madaxweyne madaxda maamul goboleedyada kale iyo farmaajo oo markii hore isku seegay shirweynihii wadatashiga ee dhowaan ka dhacay magaalada dhuusamareeb isla markaasina isfaham siyaasadeed lagu gaari karo inkastoo ay suuragal tahay in qodobada qaar ee ku jira heshiiska dhuusamareeb saddex dib loo qaato ayaa haddana dib u furista heshiiskaasi iyo wadahadallada cusub waxay ka dhigan yihiin in heshiiskaasi aan waxba ka jirin oo hadda iyo gorgortan cusub oo bilaabanayo dhinaca kale guddoomiye cabdi xaanshi iyo qoorqoor oo ka qayb galay munaasabad weyn oo ka dhacday xalay dhuusamareeb madaxweynaha dowladda galmudug mudane axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa furay kalfadhiga labaad ee golaha wakiilada dowladda galmudug xafladda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka galmudug oo ka dhacday xarunta shir kale waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare mudane cabdi xaashi guddoomiyaha baarlamaanka doctor maxamed nuur gacal xildhibaano wasiiro bulshada rayidka ahi siyaasiyiinta iyo marti sharaf kale khudbado kala duwan ayaa laga jeediyey munaasabadda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka galmudug guddoomiyaha golaha baarlamaanka doctor maxamed nuur ayaa sharaxay waxyaabihii uu qabsoomay kalfadhigii koowaad iyo waxyaabaha u qorshaysan kalfadhigaani madaxweynaha dowladda galmudug axmed cabdi kaari qorqor oo si rasmi ah u furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka galmudug waxa uu jeediyey khudbad dhaxalgal ahi oo dhinacyo badan quseysa sida amniga dib u heshiisiinta garsoorka dhaqaalaha maamul wanaag iyo arrimaha siyaasadda guddoomiyaha aqalka sare mudane cabdi xaanshe oo isna halkaasi ka hadlayey ayaa ku bogaadiyey baarlamaanka galmudug waxyaabaha u qabsoomay muddadii yareed ee ay jireen isagoo ku booriyey inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan dhinaca kale qaybta v i b da stadio muqdisho oo la dhammaystiray wasaaradda dhallinyarada ee cayaaraha soomaaliya ayaa ku howlan dhammaystirka qaybta v i b da ee garoonka kubadda cagta stadio muqdisho gaadiidka xamuulka ayaa khamiistii degadda magaalada muqdisho loogu daabulay 8400 oo kursi oo loogu talagalay qaybta v i b da stadio muqdisho khadiija maxamed diiriya sii hayaha wasiirka dhallinyarada ee cayaaraha ayaa sheegtay in kuraastaasi degadda muqdisho laga soo qaaday lagu bilaabay in lagu xiro qaybaha maamuuska sare ee garoonka cayaaraha ee dalka ugu weyn kuraasta v a b da ee garoonka cayaaraha muqdisho stadio muqdisho waa 5000 oo kursi qaybta kale ee v i b da dana waa 3600 oo kursi guud ahaan waa 8600 oo kursi oo laga soo saaray degadda muqdisho maanta ayaana lagu bilaabay garoonka
ayay tiri Khadiije Maxamed Diiri oo xalay warka ku sheegtay barteeda Twitterka. Dabayaaqadii bishii May ayaa lasoo gabagabeeyey dib u habeyntii ballaarneed oo muddo dheer lagu waday Stadium Muqdisho, waxaana dowladda Soomaaliya ka caawiyey ururka Midowga Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa 30kii bishii Juun xariga ka jiray garoonkaasi, iyadoona markaasi lagu weyneynayo toddobaadkii xurriyadda. Kooxaha horseed iyo Muqdisho City Club oo ka dhisan heerka koowaad ee horyaalka dalka ayaa lagu daahfuray cayaartii ugu horreysay oo garoonka Stadium Muqdisho lagu qabtay kadib markii uu madaxweynuhu xariga ka jiray. Cayaaro badan oo indhaha dunida soo jiitay ayuu marti geliyey garoonka ka hor xilligii burburkii. Xasaasiya Fahad Yaasin oo ka shaqeynaya in xilka laga qaado Xasan Shuute oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida, islamarkaasina muddo bil ah ay isku dhagan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Fahad Yaasin ayaa bilaabay inuu iminka burburiyo maxkamadda qalabka sida, maadaama rag u shaqeeya Fahad Yaasin dilal xooggan ay magaalada Muqdisho ka kaysteen. Hase ahaatee, nin shabaab ahaay oo maxkamadda xiratay ayuu yidhi Fahad Yaasin waa in la soo deeyaa si uu noola shaqeeyo. Taliye Xasan Shuute ayaa ka diiday khilaafka, halkaasi ayuu ka dhashay. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in muddo ku dhow bil uu madaxweyne Farmaajo ka gaabsanaya inuu u cusboonaysiiyo waqtiga xilaalkooda maxkamadda ciidamada qalabka sida, labadii sanaba mar lasoo cusboonaysiiyo. Khilaafka Fahad Yaasin iyo maxkamadda ciidamada ayaa soo bilowday kadib markii ay isku qabteen arrinta Maxamed Xaaji Ilkacase oo ah madaxii amniyaadka ururka Al-Shabaab, kaasi oo bilo ka hor ciidamada amniga qabteen isla markaasina boqolaal qofood ku dhibaateeyey gudaha magaalada Muqdisho. Warar ayaa sheegaya in taliye Fahad uu dalbaday wada shaqaynta Ilkacase, balse ay ogaadeen madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida inuu yahay shaqsi halis ku ah ammaanka caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeed, sidaasina ay ku xireen. Balse arrintaasi faragelinta ay waxaa ka carooday taliye Fahad Yaasin oo isku dayay inaan maxkamadda la geynin Ilkacase. Hase ahaatee, maxkamadda ayaa ku adkaysatay oo ninkaasi maxkamadda geysay. Fahad Yaasin ayaa doonaya in ninkaasi lasoo deeyo isla markaasina uu la shaqeeyo. Hase ahaatee, taliye Shuute ayaa yidhi ninkani dembiyo badan iyo dilal waaweyn ayuu geystay, waa inaa maxkamadda lasoo taagaa, ummadda Soomaaliyeed ayuu qalqal ku hayaa. Sidoo kale, maxkamadda ciidamada ayaa ka warheshay dad si qarsoodi ah ay ku dileen Nisa, qaarkood lasoo dhigay meydkooda duleedka Muqdisho, iyo nin watay mooto bajaaj oo isna ay si qarsoodi ah u dileen ciidamada Nisa ee ka amar qaata Fahad Yaasin. Hase yeeshee, mootadiisii muddo kadib ninkii la dilay booliiska ku qabteen dhar cad nabad sugidda ka tirsan, waxaana ay arrintaasi cirka sii gelisay xiisadii jirtay iyadoo maxkamadda ka dalbatay Fahad Yaasin inuu sharciga hor keeno ciidanka u shaqeeya isaga ee sida qarsoodiga ahi dadka ku dilay isla markaasina booliiska ay soo qabteen. Fahad Yaasin ayaa arrintaasi ka cagajiiday amaba diiday. Si kastaba ha ahaatee, Fahad Yaasin ciidankiisa ayaaba ummaddii Soomaaliyeed gees juf ka dhigaya. Fahad Yaasin Xaaji Daahir oo madaxweynaha garab weyn ka haysta wuxuu dagaal ku qaaday madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida xogta aan ku helnay. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa lagu qanciyey in uusan u cusboonaysiinin waqti xileedka madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ah halka keliya ee uu dhab ka yahay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab sida ay qabaan saraakiishii hore ee ciidanka xoogga hore u soo maray, maadaama Al-Shabaabkii soo mara maxkamaddaasi si toos ay xukun dil ah loogu xukumo. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in guddoomiye Xasan Cali Shuute oo ah shaqsiga ugu awoodda iyo saameynta badan garsoorka ciidamada qalabka sida lagu bedelayo laba shaqsi, qof ka mid ahay oo ah Cabdullaahi Dheere iyo Cabdiraxmaan Shareeco oo midkood ku heyb ahay Shuute, waxayna labaduba hadda ka tirsan yihiin maxkamadda. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo Turkiga kala wareegtay gaadiid casri ah oo gaashaaman islamarkaasina loogu talagalay dagaalka, si hayaa xilka wasiirka gaashaaniga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa shalay si rasmi ah loogu wareejiyey gaadiid gaashaaman oo dowladda Turkiga ku deeqday Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu qabtay degada Muqdisho, taasoo ay goobjoog ahaayeen sihayaha wasiirka gaashaandhiga taliyaha xoogga dalka Jeneraal Odawa Yuusuf Raage iyo safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey gaadiid gaashaaman oo casri ahi. Wasiirka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ugu mahad celiyey dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ee ay siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, iyagoo xusay deeqdani ay wax weyn ka tarayso dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Turkiga ayaa ka mid ahay dalalka saaxiibada dhowla ah Soomaaliya, waxaana uu Muqdisho
ku leeyahay safaarad weyn iyo saldhigga militariga oo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka, isagoo sidoo kale mashaariic lagu horumarinayo adeegyada bulshada ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmed Madobe oo soo gabagabeeyay safarkiisii oo ku joogay magaalada Garowe, madaxweynaha dowladda Jubbaland mudane Axmed Islaam Axmed Madobe ayaa soo gabagabeeyay booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku joogay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland intii u dhexeysay 24 ilaa 27 bisha Agoosto. Madaxweynaha ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu kulamo miro dhal ah la qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka. Kulamada uu madaxweynaha la qaatay mas-uuliyiinta Puntland ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dowlad iyo arrimaha siyaasadda dalka. Madaxweynuhu wuxuu uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo shacabkii Puntland sidii milkaha lahayd ee ay u soo dhaweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uu madaxweynaha ugu dambeyntii soo gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo kusoo dhaweeyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo rag kaloo saaxiibadiis ahi.